golaha wakiilada Soomaaliland maanta waxa uu halkan ku ansixiyay miisaaniyadii qaranka 2022-ka runtii anoo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada gaar ahaan guddiga dhaqaalaha xubin ka mid ah waxaan halkan runtii doonayaa inaan tilmaamo kooban aan ka bixiyo anoo guud ahaan runtii golaha uga mahadnaqaya soo jeedinta ay nala qaateen ay ku ansixiyeen miisaaniyadda lafaaqi iyo wax ka beddelka aan ku soo samaynay iyada guud ahaan miisaaniyadda sanadka 2022-ka mudnaanaha miisaaniyadda 2022-ka ee miisaaniyadda qaranka ee dowladda dhexe runtii xoogga la saaray dhinaca ammaanka oo sanadkan ciidamada qaranka mushaarkoodii loo kordhiyey sidoo kale ay ku jirto mudnaanahaasi tayeynta iyo kordhinta ciidamada 300 loo kordhiyey oo xukuumadduna 200 soo qorshaysay sidoo kalena ka guddi ahaan 110 kusii kordhinay marka runtii ka dowlad ahaan waxaan u kordhinay ciidamada qalabka sida 300 miisaaniyadda sanadka sidoo kale waxaa ka muuqata miisaaniyadda sanadkan iyadana in mudnaanaha la siiyey waxaa ka mid ah biyaha oo biyo ballaarinta caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ay miisaaniyaddan ka muuqato ay ku jirto sida ku xusan miisaaniyadda wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale qodista dhaamam ama dhaamka loo yaqaan xafir dhaamiska iyo ceelasha dhaadheer ee loo yaqaan boor holiska oo iyaguna ilaa 10 isu gaadhaya ayaa sanadkan wasaaradda horumarinta maaliyadda biyaha ugu jira miisaaniyaddeeda sidoo kale caafimaadka ayaa iyadana wax runtii miisaaniyaddan wax ka tarasa oo tayeynta isbitaalada iyo MCH-yada xanaanooyinka hooyada dhallaanka iyo carruurta lagu xanaaneeyo ayaa iyadana wax lagaga qaban doonaa runtii kaabayaasha kale dhaqaalaha oo iyaduna sanadkan ay kusoo kordhay sanduuqa horumarinta caasimada kaabayaasheeda gaar ahaan wadooyinkeeda wax lagaga qabanayo oo xukuumadda ay soo kordhisay in $1 million ay kusii bilowday hay-adaha kale iyo dad kale danaynaya arrinta ay ka qayb qaadan doonaan sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa iyo kaabayaasha dhaqaalaha kale ee waddanka sidoo kale waxaa jirta guud ahaan in miisaaniyadda qaranka ay 160% ka tahay amniga iyo difaaca oo ciidamada iyo runtii kaabistoodu ama dhaqaalahoodu ay waxa weeye miisaaniyadda inta ugu badan ay ku jirto waxbarashada sidaa la sheegay iyo caafimaadka oo 300 shaqaale ah loo soo qoondeeyey guddi ahaan iyo ka gol ahaanna waxaan kusii kordhinay 300 kale oo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada marka guud ahaan noqon doona 600 shaqaale cusub oo shaqaale ku meel gaarka loo qaadan doono guud ahaan waxaanu runtii guud ahaan hawshan aanu gacanta ku haynay oo lagu wareejiyey 27-kii bisha December maantana waa bishii 15-keedii 19 cisho ayay guddigu gacanta ku haysay 19-ka cisho habeen iyo maalinba golaha iyo xafiiska guddida ayaa runtii guddida ay had iyo jeer ku shaqeynaysay oo arrinta ay kaga howlgalaysay guud ahaan xubnaha guddida oo dhammaan gobollada dalka ka soo jeeda golihiina matalayay runtiina golaha u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda anigu gudanna waajibaadkaygaasi runtii meelaha kharashyada aan u kordhinay waxaanu ka soo jarnay kharashyo miisaaniyadda markii hore ay xukuumaddu u qoondaysay sida kharashka adeega yaale alaabta oo 5.5% laga jaray sidoo kale kharashka lama filaanka ah isagana qayb laga soo jaray iyo madaxa la yidhaahdo kharashyada kale oo isagana qayb laga soo jaray guud ahaan kharashyada la soo jaray oo lacagta laga soo jaray noqotay 9.5 billion runtii guddidu waxay u qoondaysay oo tala soo jeedinteeda ku jirtay in runtii ciidanka 110 loogu sii kordhiyo oo noqonaysa in 130 ciidamada mushaarooyinkooda ay kordheen kaabayaasha dhaqaalaha iyo runtii adeegyada bulshada oo 300 shaqaale cusub oo wasaaradda caafimaadka iyo loo kordhiyey iyo wasaaradda waxbarashada guud ahaan meelahaas iyo meelaha waxa weeye kaalmada dadka nugul ayaa loogu kala qoondeeyey sidii aad ka arkiseen soo jeedintii guddida runtii guddidu waxay soo jeedisay 18 soo jeedmood oo waxyaabihii aanu markaa ku aragnay miisaaniyadda iyo waxyaabaha runtii in halkaa laga sii soco qaran ahaan aynu u baahannahay sanadkan waxaa ku cusub in dowladdu ay soo propose karisay xukuumaddu aagga warshadaha inay runtii dhul u qorshayso dhulkaasoo runtii mustaqbalka warshadaha aynu doonayno dalka in lasugu geeyo sidoo kalena arrimaha caqabada ku ah aynu mustaqbalka ka tala bixino oo tamarta korontadu ay caqabada ugu weyn tahay iyadana sidii ay dowladdu ama xukuumaddu runtii loo samayn lahaa tamar ku filan oo warshadaha aagga warshadaha waxa weeye la siiyo oo laga iibiyo koronto jaban si waddankeenu wax soo saarkiisa gudaha loo yaqaano GDP uu kor u kaco iminka uu ka yahay 2%.
gudahaan halka in kor loogu qaado oo aynu qorshe ka yeelano oo 105 110 120 la gaarsiiyo si shaqo abuurka iyo wax soo saarka gudaha ay kor ugu kacdo gudahaan waxa weeye mashaariicda horumarinta ee wasaaradaha ku kala jira haddii wadooyinka tahay iyo haddii caafimaadka tahay iyo haddii ay wasaaradaha kala tahay biyaha ay tahay waa 113 waxaan u baahanahay inaan runtii iyadana qaybtaasi mustaqbalka ku darsano sidii loo kordhin lahaa oo aynu kharashyada kale u dhimi lahayn oo gudkiijis u geli lahayn laakiin looga baahanyay istaraatiijiyadii lagu gaadhi lahaa wasaaradaha dalka oo loo baahanyay iyadana in adeegyadii aynu bulshada gaadhsiino marka qaran ahaan waxaynu nahay qaran kobcaya miisaaniyadeena waxa soo martay runtii taariikh dheer waqtiyada qaar baa kharashkeenu gelayno iyo miisaaniyadeenu runtii dhaqaalahaynu soo geliyo dakhligu aad u kala badnaa oo la oran karo 16 million oo doolar lagu shaqeynayay dhowr 100 million oo doolar lagu soo shaqeynayay 100 million oo doolar lagu shaqeynayay maantana 400 million iyo 500 million ay runtii miisaaniyadeenu marasaa waxaanu ku bogaadinayaa runtii hawsha culus ee qaranka u hayaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo madaxdooduba inaynu runtii kula shaqeyno maadaama qarankeenu dhaqaalaha maanta aynu halkan ku asixnay u ku shaqeynayo sanadaha dambena aynu halkan inaan ka sii socono aad iyo aad baad u mahadsanahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.